بسم الله الرحمن الرحيم. aan wax ka baranno weydiimahan kala what is fixed interest rate and what is variable interest rate. aan ku bilowno qeexidda dulsaarka go'an ama fixed interest rate, midda oo ah in dulsaarka deynta ama inta lagu kireynayo deynta aanu isbedelaynin inta lagu guda jiro muddada deynta. tusaale, macmiil ayaa qaatay deyn muddadeedu tahay 5 sano, waxaana lagu siiyey inuu macmiilku bixinayo 5%. marka 5 sano waxa uu macmiilku bixinayaa dulsaarkii awal lagu heshiiyey oo keli ah, xitaa haddii dulsaarka sare uu aado ama hoos uu aado. taas ayaana loo yaqaanaa dulsaarka go'an ama fixed interest rate. qaybta labaad aan ku qeexno variable interest rate ama dulsaarka isbedbedelka leh, middaa oo liddi ku ah qeexidii hore, waayo haddii dulsaarka sare uu aado macmiilka waxa uu bixinayaa dulsaar badan, haddii uu hoos aadana waxa uu bixinayaa dulsaar hoose. taa oo micnaheedu yahay in dulsaarka uu bixinayo macmiilka ay ku xiran tahay hadba xaaladda dhaqaale ee waddanka. adeegsiga dulsaarka isbedbedelka leh waxaa ka dhalata xasilooni darro, waayo haddii dulsaar badan la bixiyo uma fiicno macmiilka. dhanka kale, haddii la bixiyo dulsaar hoose uma fiicno bangiga. marka si loo dhowro baahida labada dhinac ayaa labadan xad la adeegsadaa. xadka koowaad waxaa la adeegsadaa interest rate cap oo ah in la cayimo dulsaarka ugu badan ee macmiilku uu bixinayo. tusaale, heshiiska lala galay macmiilka ayaa ah in uu bixiyo 15% ugu badnaan. aan dhahno dulsaarkii waddanka ayaa sare aaday oo hadda waxa uu marayaa 19% in lagu bixiyo deynta noocaas oo kale ah. macmiilka waxa uu bixinayaa oo keli ah 15%, waayo heshiiskii lala galay awal ayaa sidaas dhigay. marka xadka ugu sarreeya ee loo sameeyey dulsaarka ee ah inuu macmiilku bixiyo 15% ayaa loo yaqaanaa interest rate cap. xadkanna waxa ay dan ugu jirtaa macmiilka, waayo si waliba uu dulsaarka sare u aado waxa uu macmiilku bixinayaa 15% inta lagu guda jiro muddada heshiiska. qaybta labaad ayaa ah interest rate floor, middaa uu micnaheedu yahay in la cayimo ama la caddeeyo dulsaarka ugu hooseeya uu macmiilku bixinayo. tusaale, haddii heshiiskii lala galay awal macmiilka uu ahaa inuu bixiyo ugu yaraan 5%, haddana uu dulsaarkii hoos aaday, aan dhahna waxa uu hadda marayaa 3%, macmiilka waxaa laga rabaa inuu bixiyo 5%. qaybtanna waxa ay dan ugu jirtaa bangiga, waayo dulsaarka si waliba uu hoos u aado mar walbaba bangiga waxa uu helayaa 5% inta lagu guda jiro muddada deynta. marka isbedel waliba oo dulsaarka ku imaado waxa uu macmiilku bixinayaa inta ka dhaxaysa 15% ilaa 5%. 15% waa interest rate cap oo ah qaabka lagu dhowrayo xuquuqda macmiilka, halka 5% ay ka tahay interest rate floor oo ah qaabka lagu dhowrayo xuquuqda bangiga. xog dheeraada oo ku saabsan qeexidda dulsaarka ka dhegeyso lifaaqa hoose oo aan hadda kor kaga soo hadalnay. mahadsanidin, waa inoo markale haddii Rabbi idmo.